sanatarada guddiga joogtada ah iyo guddoonkooda, guddiga dastuurka labadiisa qaybood, guddiga madax bannaan iyo guddiga baarlamaanka, bahda saxaafadda iyo ciddii kale oo marti noo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan u mahad celinayaa guddiga dastuurka labadiisa qaybood oo juhdi iyo daal badan ku bixiyey dastuurkan ku meelgaarka ah wax ka beddelkiisa inay soo dhammaystiraan. Duruufaha la soo sheegay ee hortaagnaa ama hakad geliyey waa wada garanaynaa. Maanta waa maalintii labaad kulankii wadajirka ahaa warbixintan oo kale ayayna siiyeen. Duruufo jira awgood iyo labadii gole kulankoodii oo qabsoomi waayey si kastaba ha ku dhacdee, ayaa waxa ay garteen inay golaba guddoonkooda iyo guddiga joogtada ah hor keenaan habraaca. Waxaan qabaa kama soo horjeedo sanataradii guddiga joogtada ah ee la sakingareeyey oo la yidhi waa ku raacsanahay, laakiin waxaan codsanayaa soona jeedinayaa in la tixgeliyo juhdiga iyo dadaalka ay soo geliyeen guddiga baarlamaanka ee dib u eegista iyo guddiga madax bannaan ee maanta martida noo ah. Muhiimadda waxa weeye ka doodista waa dhiman tahay, mana aha wax la ansixinayo maanta dastuur, xitaa habraacan ansixintiisi waa dhiman tahay, habraacan naftiisa ansixintiisi baa dhiman. Marka meel hadda loola noqdo iyo qodobo mugdi ku jiro, hadduu jiro in hadda sanatar walba uu fikirkiisa ka dhiibto ayaa aada u habboon. Waa soo jiitannay, waqti badan baa naga dhumay, raad baanu rabnaa inaan ka tagno. Guddiyada guddoonkoodii codsaday in dib loo celiyo, awalan inaan fahamno weeye waxaan dastuurkii ma aha, mar labaadna wax ka beddelkii naftiisii ansixintiisii ma aha. Labadaa qodob dartood waxaan qabaa in maanta wixii u baahan in la saxo inaanu saxno si waqtiga loo beeqaamiyo, isla markaasna guddoonkii kale iyo guddiga joogtada ah loogu gudbiyo. Waa codsi iyo soo jeedin. Anuu laba meelood baan taabanayaa oo aan leeyahay in wax laga beddelo. Waa qodobka koowaad, meesha ay ku qoran tahay waxaa loo gudbinayaa guddoomiyaha golaha shacabka in laga dhigo guddoomiyaha. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.